warbaahinta kala duwan ee guud ahaan ka shaqeysa Soomaaliland ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay falanqeynayeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya qaaday madaxweynaha Soomaaliland xilalkii ay qaranka u hayeen mas'uuliyiintaasi ayagoo lagu sababeeyay in madaxweynuhu xilka kaga qaaday munaasabado ka dhacay magaalada Hargeysa ee qabteen wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ay ka qayb galeen mas'uuliyiintaasi haddaba arintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka xigeenka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacdigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdi Nasir Cumar Jaamac isagoo ka hadlaya wasiirka xigeenka arintaasi ayaa waxa wariyay gudambeeyay goobaha bulshadeena ku kulanto iyo baraha bulshada iyo TV-yada madax banaan qaar ka mid ah waxa ay aad iyo aad u hadalayeen oo baahiyeen war ku saabsan isku shaandhaynta gudambeeyay madaxweynaha qaranka ku sameeyay xukuumadiisa oo saraakiil sare oo xukuumadiisa ka mid ah iyo xubno kale oo wasiirradaba uu kaga nasiiyay xilalkii qaranka ay mudaabahayeen arrinka warkay ka sameeyeen waxay ku sababeeyeen in madaxweynaha qaranku uu shafalka ama isbeddelka xukuumadiisa ugu sameeyay kadib markii qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ay ka qayb galeen sharar ay ku sheegeen iyagu inay dawladdu ka soo horjeeday waa sidaa u dhigeen oo lagu qabtay Hargeysa run ahaantii sidaa ay u dhigeen waxba kama jiraan waxaanu u aragnay inay arrinkaas barbagaando iyo jahwareerin la doonayo in bulshada lagu sameeyo inay tahay waxaan u aragnay inay tahay awoodihi madaxweynaha qaranka oo meel ka dhac lagu sameeyey dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu si cad u cadeynayaa awoodaha madaxweynaha qaranku inay yihiin qaar cad oo aan ahayn qaar mugdi iyo muhiimil ku jiro sida ku cad qodobka 9-aad ee dastuurka qaranka firqadiisa 2-aad wuxuu madaxweynaha qaranka awood u siinayaa magacaabida iyo xilwareejintiisa xubnihiisa golaha wasiirada marka de sabab de loo yiraahdo wasiir Hebel iyo sarkaal Hebel baa ka qayb galay shir aan dawladdu raalli ka ahayn oo xilka lagaga qaaday taasi meesha ma taalo sidoo kale waxa xusid mudan shirarka ay leeyihiin Hargeysa lagu qabtay oo ay u dhigayaan in aan dawladdu ogoleyn labada shirba labadan kala hoggaaminayay waa Professor Samatar oo ka mid ah kadriinta xisbiga kulmiye iyo maxamed xaashi cabdiyo oo wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada qaranka oo runtii isaguna ahaa kadriinta xisbiga labada ninba waa laba nin oo ku suntan guushii xisbiga kulmiye mar labaad ku haantay inuu dalka sii hoggaamiyo doorashadii u dambeysay ayaanoo dhacday 2017-kii sabab ay xisbi xaakimkii ay tacab badan u geliyeen oo ay dadaal badan geliyeen ilaa imika meel ay kaga baxeen iyo meel ay kaga hor yimaadeenna ma jirto dalkeenu waa dal dimuqraadiya waa dal afkaarta iyo fikradaha si xor laysu dhaafsado waa dal qof kasta oo aqoonyahana oo reer Soomaalilani uu ku soo bandhigo marba arrinka uu isleeyahay waxa muhiim ah in bulshada aqoon inta ka durugsan looga gudbiyo ujeedada wararka iyo barbagaanada loo sameeyay waxa la doonayo in xisbi xaakimka talada haya kulmiye iyo xukuumadiisaba in tashuush iyo cunfi la dhexdhigo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.